wax ka yara 24 saacadood ka dhaw dareerista doorashada madaxtinimo ee ka dhacaysa guud ahaan badalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro musharaxa xisbiga rajada shacabka Soomaaliland ee wadani oo ku sugan xarunta xisbiga mucaaridka ee wadani ee loo yaqaan call centerka oo ay ku sugan yihiin hawl wadeenno u tababaran inay mid mid u garaacaan dadweynaha ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoona kaga codsanaya inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaridka ee wadani. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro musharaxa xisbiga rajada shacabka Soomaaliland ee wadani isagoo ku sugan xaruntaasi loo yaqaan call centerka ee xisbiga mucaaridka ee wadani waxa uu mid mid u garaacayay shacabka weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona kaga codsanayay inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaridka ee wadani. Musharaxi dadweynahani uu garaacayay uu qaadan waayay ku noqonaysay iyagoona marka dambe ay aqoonsadaan inuu yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro musharaxi xisbiga rajada shacabka Soomaaliland oo ballan qaaday inay codkooda siin doonaan. Salaamu calaykum. Waxaa salaam ayaa muwaadin bulshada ay tahay tahay aadisi qortay saana lahayn codee leeg haddii aan codkayga ku siiyo maxaa dii qaban doontaa insha Allah muwaadiniinta dhamaan waxa noo ballanaa inaan u sameyno adeega aasaasiga ah ay ka mid tahay waxbarashadu caafimaadka biyaha laylka iyo wadooyinka iyo dhammaan horumarka kaabaya nolosha muwaadinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku ballan qaadayaa codkayga ku siiyo insha Allah. Ana way iga daacad ana codkaaga insha Allah wada siin doonta berito. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxma. Waxaa kula hadlaya muwaadin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Waxaan kuu soo garaacay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland inaan garaaco oo weydiisto codkooda berrito insha Allahu markaa codkaaga marti kaaga ahay may siisa. Haddii aad Cabdiraxmaan Cirro tahay oo aad ruu sheegaysid yaa ku siiyay telefoonkayga? Telefoonka waqti aan nasiib buuha muwaadiniinta oo dhan ma gargaraacayay markaa adigu kuma garanayo laakiin telefoonada waa gargaraacayay dhammaan telefoonadii aan helay. Sax si fiican baan u fahmay aabbahay waa askari gaye qoyskayguna haddii boqolkiiba ciidamada mushaharkooda 250 kordhinayso aniga oo kharib ku cadaynayo qoyskayga oo dhan waan ku cadaynayna maasha allah 250 oo kordhinayna gurina waa u dhisaynaa haddii ilaahay ka dhigo ciidanka haddii ilaahay ka dhigo doonaan marka arrintaasi laga yimaado Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ee wadani waxa uu mahadcelinayay dadweynihii ay hore u garaaceen dhalinyaradani u tababaran inay garaacaan dadweynaha ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland isla mar ahaantaas inay kaga codsadaan inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaridka ee wadani. Waxa uu mahadceliyay dadweynihii hore ugu ballan qaaday xisbiga mucaaridka ee wadani inay codkooda siin doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa shacabiga Soomaaliland dhammaantii salaamaya oo diyaar garoobaya berrito inay codeeyaan doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland 13 November. Xarunta telefoon wicidda xisbiga wadani waxay ku guuleysatay ilaa hadda in ay gaadho oo la hadasho muwaadiniin ku dhow 200,000. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta taageertay inay codka isiiyaan. aniga musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi inta ka cudur daaratayna waan mahadnaqayaa, inta aan la gaarina waan mahadnaqayaa, laakiin dhammaan waxaan ugu baaqayaa inaanay berrito ka habsaamin inay codkooda dhiibtaan kuliyadana iyo goobaha lagu talagalay inay goor hore yimaadaan. Waxaan idin rajaynayaa guul doorasho wanaagsan oo nabad inoogu dhacda. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta berri ee fooda inagu soo haysa shacabka weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u dareereeyaan doorashadoodii madaxtinimo, taasi ay ku dooranayaan madaxweynaha hoggaamin doona 5 sano ee soo socota. Waxriir koosar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.